waxaa magaalada Muqdisho ka soconaya ololaha dib u doorasho ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo munaasabad lagu taageerayay waxqabadka madaxweynaha Farmaajo 4 sano ee la soo dhaafay ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaana ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada munaasabadda waxaa soo qaban qaabiyay garabka dhalinyarada xisbiga nabad iyo nolol oo hormuud u yahay gudoomiye Ismaaciil Maxamuud Shidane waxaana intii ay socotay lagu soo bandhigay heeso lagu taageerayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaana ka hadlay siyaasiyiin iyo qaybaha bulshada mar walba anaga waxaan u taaganahay dib u dhiska dalka qaranimada ayaan mar walba garab taaganahay waxa ummada Soomaaliyeed meel walba ay joogan aan ugu baaqa in madaxweynahooda sharafta badan leh oo Ilaahay uu siiyay oo Alla noo soo diray oo sida dadka qaarkood aanan ahayn lacag ma soo doonin wuxuu soo doontay sharaf iyo karaamo iyo sharafta dalkaan lahaan jiray inuu dib ugu soo celiyo aan madeeqada Soomaalinimo Soomaalinimadu waa inay nagu weynaataa in wadankeena waxa baabiyay waa maamul xaafadeed iyo oday dhaqameed boqolkiiba 70 waxa la dhaawaa dhalinyaro dhalinyaradu meesha jirta ayada og in maalin walba oday uu game ku dheelo waxa ka qurux badan inay dhalinyaradu banaanka inta soo istaagaan ay iska celiyaan dadka xaqoodana ay dhacsadaan cid qof walba qof uma qallama arko odayga 70 jirka ah ee oday dhaqameedka lagu sheegayo gurigiisa iyo ilmiisa kaliyo ka naxaa qof kasta oo Soomaali ah mas'uul wuxuu ka saaran yahay in qaranimada loo halgamo in 4 qofood aan u xayirnaano ma ogolaanayna mana ogolaan doona dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa inay diidan gudoomiyaha garabka dhalinyarada nabad iyo nolol Ismaaciil Maxamuud Shidane ayaa ka hadlay gabagabada munaasabada taageerada madaxweyne Farmaajo maanta oo tiimkeega nabad iyo nolol isku yimaadeen sidii campaign-keena madaxweynaha u muujin lahayn fanaaniintan quruxda badan ee meeshaan yimid waxay u yihiin campaign-ka madaxweynaha dib u doorashada madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ku soo bandhigaynaa heesii cusbaa ee madaxweynaha loo qaaday intaan oo taageerayaal kuwa ka badan ayaa maqnaa marka waxaan rabaa TV-ga Shabeelle oo nala joogina aad ugu mahadceliyo dadkan waxay isku yimaadeen sida u muujin lahaayeen campaign-ka madaxweynaha ee socda meesha uu marayo in fanaaniinta ay heeso cusub ay soo wadaan waxaan rabaa in arrintan campaign-ka madaxweynaha oo 8 February soo socday ilaa abtina ogaan inaan sii ballaarino oo meelo badan sii gaarsiino marka shaqadu kow iyo labo ma joogto fanaaniin heeso cusub la soo wadaa shaqadii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu noogu baaqay anoo Ismaaciil uu noo xil saaray dhalinyaradeena nabadii nolna weekan waa bilaabi doonaa oo laamiyada magaalada Muqdisho kuwa ugu waaweyna dadku dhibaatada ku qabaan ayaan samayn doonaa marka insha Allah intaas ku soo gabagabeynaya Soomaaliya noolaan Soomaaliye toso toso isku tiirsadaye abaktiina taag darane taageera weligiine Soomaaliya noolaato Soomaaliya israado cadawgeeda hadho Zakari Ahmed Muuse TV ga Shabelle Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account ka kulahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier